odayaashu aad bay uga hadleen arrinka doorashooyinka iyo inuu waqtigooda dhacdo shirkii jiraayada kan ka horreeyay ambassador aan ku qabannay waxaa lagu go'aamiyey haddii la arki waayo diisembar 2023-keeda iyadoo hawshii doorashada iyo diyaargarowgii lagu jiro oo waqtigii ay ku beegmaysay waqtigii lagu talagalay oo aanu ahayn in la bilaabo qabanqaabadii dowlad xilka kala wareegta dowladdan maanta joogta 26 June 2015 in la diyaargareeyo waana mid naga go'an ummaddana ka go'an sidaa lagu talagalayna u dhici doonta insha allahu bismillaahi kariim waayo dadkii iyagaaba maanta qaanaca waad ka warhaysaan dalkii siduu u googo'ayo xuduudaha sida laynooga xidhay waad ka warhaysaan maanta soomaaliland dhexdeeda xaggii dal ahaaneed waxyaabaha ka jira shicib ahaaneed dhibaatada haysata maalin walba cashuurtaa lagu kordhiyaa eerboodhada wasiirku isagoon cidda kala tashan waa ka cashuurta ku kordhiya maanta waad ka warhaysaan bishan aynu ku jirro oo keliya 3 jeer baa batroolka qiimihiisii la dallacay taasuna qof kasta oo soomaalilandira dhibaato taabanaysa weeyaan maceeshadiisii noloshiisii iyo quudur daruurigiisii maalmeed oo dhibaato qofkii bini'aadmigaa taabanaysa weeyaan dowladdina dowlad dantii shacabka eegaysa iyo daltoona ma aha waayo waxa weeyaan mid waliba way danaysanaysa waxaabad mooddaa xukuumaddani xukuumad calanka soomaalilan u ciil qabta inay tahay oo ka aargoosanaysa ayay u egtay markaad waxyaabaa qaar egto marka waxa weeyaan shacab ahaan iyo dal ahaan alxamdulilahi rabbil caalamiin dadku isagaa dalkiisa ilaalinaya kuna sii dayn maayaan tallaabo kasta oo wanaagsan oo lagaga bixi karana waa la sameynayaa dastuurka iyo sharciga aynu ilaashanay haddii ay dowladdu ku dhaqmi weydo inagu waa inaynu ku soo jiidnaado taa dowladda ku meelgaarka ah ee bedelaysa hawsheeda aynu ku dhaqaaqno.